بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عويسين ونعكسن دقي استيال كنسو دوادع برامجك عويسين مو اعاو يدلجر وهابين سبتيح احد السوق اللي يسوصدح يلواتن كبشة ابريل سنة كلاباكم لبيا لواتن قد بدعاتكم مغلي دونتان برامجك عاو يدلجر ويدين كيمانا يا استوديا دلجر قرو وواحا كمين نغنية جوبالان او صواف ميرطي دورشادي اللي حيا تمانكا كرسي اقادو حلبانا دي يقود دميي او ماانتا لقود دورتي عيلواق doorasho kale oo barbar socota mid ceelwaaq ayaa laga wadaa garbaharay oo hore u ahay deegaan doorashada labaad ee Jubaland yaa noqonaya xilbanaanta rasmiga ah ee gado iyadoo gudiga doorashada uu laba dhinac u kala jaban yahay waxa ay nala falanqeynaya Cismaan Yuusuf Xaraare gudiga doorashooyinka heer federaal ee FID oo shahaadooyinka siiyay xilbanaanta dhawaan soo baxay go'aamana soo saaray gudoomiyaha degmada Qardho ee dhawaan ay doorteen xilbanaanta golaha deegaanka ee dadweynuhu soo doorteen oo xilkii la wareegay musharaxiinta gudoonka labada aqal ee baarlamaanka dawladda federaalka oo maanta xilbanaanadu ka dhageysteen ajendahooda siyaasadeed Ra'iisul Wasaare Roble oo la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle iyo gudoonka kumeel gaarka ee golaha shacabka hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya oo digniin ka soo saaray biro agabka duugoobay ah oo laga dhoofiyo dekedda Muqdisho qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo daljir oo idinka imaanaya studio daljir ee Garowe barnaamijka waxa idin la socodsinaya anigoo Maxamed Ibrahim Geelaah ee u diyaar garoba isagoo dhameystiran shirkadda caalamiga ee Samtel waxa ay markasta ku haysaa adeegyo casri ah internet xawaare suuud u sareeyo iyo hadal qiimo jaban adeega internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonka. Marka la habeen wanaagsan dhageystayaal aan ku bilaabay sida aan ku maqleysan hordhici barnaamijkaba maanta degmada Ceelwaaq ee ka tirsan gobolka Gado waxaa lagu soo gabagabeeyay doorashada 5 kursi ee ugu dambeysay deegaan doorashada Ceelwaaq ee maamulka Jubaland uu ka waday doorashada 16 kursi ee Gado shalay ayay ahayd markii la doortay 17 xildhibaan oo lagu doortay degmada Ceelwaaq maantana 5 dhamaanayd ayaa la doortay markii doorashadaas soo dhamaatay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Siid ee Jubaland ayaa ka warbixiyay sida ay u dhacday doorashada maanta doorashadii soo bilaabatay 2020 ilaa 2022 socotay oo anaga reer Jubaland ahaan maanta nagaga eg maanta waxay ku soo gabagabowday qaybtii labaad ee deegaan doorashada Jubaland kuraas taalay degmada Ceelwaaq lagu qabtay shalay aan qabanay qaar maantana aan gabagabeynay 5 dambeysay shalay 11 baa la qabtay maantana 5 baan dhamaynay maanta si loo kala helay kuraasta waa sidan kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibrahim kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Muhammad Maxamed kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale waxaan u rajaynayaa ummada Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican degaan doorashadan hadda aan idin kala hadlayo maanta ee Ceelwaaq shalay 11 baa la doortay maantana 5 isku darkooda waa 16 kursi 16 kursi ee ku asteysnaa degaan doorashada labaad ee Jubaland halkaas ay ku eegtahay horeyna waxaan u sameynay 72 degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo halka waxaa isku darkooda noogu dhameystirmay 51 xildhibaan oo Jubaland u matali doona dowladda federaalka baarlamaankeeda waxayna kala yihiin 43 aqalka hoosaha iyo 8 aqalka sare kasna waxa uu ahaa gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Siid ee Jubaland doorasho kale oo barbar socota mid Ceelwaaq ayaa laga wadaa degmada Garbaharay oo hore u ahayd deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubaland balse ay isku khilaafeen maamulka Jubaland iyo dawladda federaalku sida loo maareynayo doorashada Gado gaar ahaan mid Garbaharay
حدبا يا نقونا يا حلبانا دا رسمي قاه قبل كقدو كمتلا حلبانا دا دولادا فدرالكا مكوو عيل واغلو دورتي مساكوو الدقمادا قربهاري حاتن دورشادو دو كسعوتو يدو مدحوين فرماتو وورقات كسو بحذكوش اغي ان دورشوين اسبربرياعا اي كسعودان قبل كقدو حدبا يا نقونا يا حلبانا دا رسمي قاه قبل كقدو كمتلا حلبانا دا دولادا فدرالكا حلي قدقا دورشادو اي اوكالا جبين لبادنا oo kuwana ay ka shaqeynayaan ceelwaaq halka kuwa kalena ay ka shaqeynayaan garbahaari waxa arimaha aan ka wareystay Cismaan Yuusuf Xaraare oo falanqeeya arimaha siyaasadda Soomaaliya qadka telefoonka ayuu igu waramay een waa ka waxaynaa hawadu een iyo xaaladoodu waa la socdaa een doorasho Jubaland doorasho waxay kaga dhawaaqday ceelwaaq een isla gruu kale oo garbahaari kaga dhawaaqay baa jira laakiin markaan fiirino awoodaha doorashada iyo qaabka doorashada waxa waaye maamul goboleed walba inuu laba magaalo ku qabto gaar ahaan magaalooyinka waa la asteeyay Jubaland waxaa loo asteeyay garbahaari iyo meesha la yiraahdo Kismaayo waxaa moodaa xaaladda garbahaari inay cakirantay sababta keentayna waxa weeye isdiidanaanta dadka meesha jooga iyo maamul goboleedka taas waxay keentay in muddo ah in loo xadidnaado sharciyada law number 7 oo lagu ansixiyey qaabka doorashadu waxaa saldhig u ah maamul goboleedku meesha uu doorashada ka qabanayo inay joogaan guddiga seat iyo madaxda maamul goboleedkaas uu gaaminaysa garbahaari waa ka suurageli weysay waa ay diideen inuu axmed madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkaba yimaado khilaafkaas wuxuu keenay inay ceelwaaq la aadaan waa arrin ka baxsan sharciga laakiin su-aalaha taagana waxay tahay hadda labada doorasho keebay suuragal tahay inay baarlamaanka ka mid noqdaan hadday dhacdo madaxweynaha warqad buu ka soo saaray uu leeyahay labada doorashoba waa sharci darro guddigii doorashada heer federaal waa kala jabay waxaa moodaa marka doorashadii maanta markay soo gabagabowdatay ceelwaaq ra-iisul wasaaraha waa u hambalyeeyey taa waxay ku tusaysaa marka xaaladuhu way cakirnaan doonaan laakiin sida aan qabo ama aan isleeyahay waxaa la aqbali doonaa tan ceelwaaq sababahana waa kuu sheegayaayo doorashadu waxaa saldhig u ah dowladda federaalka uu masalaya ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada maamul goboleedkii Jubaland meesha uu hadda doorashada ku qabtay haddii ay ka hor yimaadaan maamul goboleedyada kale oo yidhaahdaan sharciga sidaas ma ahayn waa dhici kartaa inay arrintaas xakato laakiin waxaa moodaa hadda inaysan diyaar u ahayn inay ka hor yimaadaan oo ay arrintaasi dhaliilaan mar haddaysan dhaliilinna sharciyadu waxaa sharcigu yahay markii wax hadday wax isbedelaan baarlamaankiina la kala diray inay go-aan ka gaaraan maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaana moodaa ama zoom ha noqoto ama wax kale ha noqoto kolley axmed oo madaxweynihii Jubaland isagama dhiiradeen isagoo aan greenland ka haysanin cidda ay la qusayso maamulidda doorashada waana khilaafka siyaasadan waxaa moodaaba sidiisaba hadda inaan loo maareynin sharciyad iyo waxaas in loo maareynayo sida ay wax yihiin iyo cidda hadda wax maamulayso oo gacanta wax ku haysa marka anigu waxaan aaminsanahay in ay sharciyeyn doonaan ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed bay sharciyeyn doonaan tan ceelwaaq magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya oo toddobaadkan lagu wado in ay ka dhacdo guddoonka doorashada ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka midda aqalka sare iyo midda aqalka hoose ilaa iyo hadda maantay musharaxiinta ayaa khudbadaha u jeediyey xildhibaanada labada aqal oo ay kaga dalbanayeen kuna soo jeedinayeen barnaamijyada siyaasadeed ilaa iyo hadda marka eegtid xaaladda guud ee xildhibaanada la doortay oo kuwa Jubaland guntinta ku ahaayeen iyo doorashada iyo dardarteeda maxaa ku baxay horta waxaa noo baxay inay doorashadu ay hadda ay
walaga soo baxaya doorashadii waa laga soo baxayaa oo waxa la galaya awoodi baarlamaanka ay galaysa baxasho marka waxa istaagaya guddiga feed iyo guddiga seed iyo waxaas waa dhammaan doonaan baarlamaanku mar hadduu guddoonkiisa doorto waxa istaagaya dhammaan saameynta xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa istaagaya saameynta guddiga doorashada waxaasoo dhan waa istaagi doonaan waxayna saameynta iyo awooddu ku ururi doontaa gacanta baarlamaanka gaar ahaan guddoonka la doorto marka waxaa moodaa sida hadda ay wax u sii socdaan haddii berrito nimanka eedwaaq laga soo doortay la dhaariyo oo hawshooda ay caadi u qabsadaan waa well and good haddii ay qabsan waayaan waxaa imaan doona khilaaf farwa oo baarlamaanka inay shaqooyinkiisa hakadaan sababtoo ah axmed madoobe oo ah madaxweynaha jubbaland haddii waxa uu soo saaray laga diido wuxuu joojin doonaa xildhibaanada jubbaland ka soo baxay inay ka mid noqdaan doorashada hadday taasi dhacdo dabcan wuxuu garab ka heli doonaa puntland taas waxay keenaysaa puntland inay insixaab ka samayso marka shaqada inay istaagtaa imaan doonta marka garan mayo hadda wax dhici doona laakiin waa saan qiyaasi karo qof ahaan hadday labada maamul ay pull out ka sameeyaan ama ay dib u gurasho ka sameeyaan doorashadana waxay noqonaysaa in intii la joojiyo doorashada go-aanka arrintaasi in maaragtay wadahadal laga furo oo laysla saxo wixii qalado jira kaasina waxa waa cismaan yuusuf xaraare oo ka faallooda arrimaha siyaasadda soomaaliya si dhowna ula socday arrimaha doorashooyinka oo ii warramayey barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo daljir ayaa la socota guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa siiyey qaar ka mid a xildhibaanada dhowaan la doortay shahaadada xildhibaanimo waxayna go'aamiyeen in xildhibaanada lasoo doortay ee kasoo qaatay shahaadada xildhibaanimo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaariyo si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ugana qaybgalaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee loo madlan yahay 7-20 Abriil barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo daljir ayaad la socotaan studiyaha daljir ee garow ayuuna idinka imaanaya haatanna degmada qardho gudoomiyaha degmada qardho ee dhowaan ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaas oo dadweynuhu ay iyagana soo doorteen ayaa maanta xilka kala wareegay gudoomiyihii hore wariye siciid axmed rakaawi oo daljir uga soo warrama degmada qardho ayaa goobjoog ahaa warbixintana ka soo diray xafladdana xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada qardho maxamed faarax cabdi iyo gudoomiyaha cusub ee degmada qardho cabduqaadir siciid qaal iyo ku-xigeenadooda ayaa ka dhacday maanta magaalada qardho xafladdan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ugu horrayn waxa hadalka iskaga dameeyey gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub ee degmada maanta farxad gaara ay tahay in halkan soo istaago anoo wareejinaya xilkii dowladda hoose ama duqa degmada qardho oo muddo 6 bilood ah halkan ka shaqaynaya maalinta lasoo magacaabay bulshada reer qarood waxay ku jirtay hoole iyo kaabayn shaqo badan aan qaban lahayna waxaa naga xigsaday ama caqabad nagu noqday hoolihii kaambeynkii iyo xirfitankii lagu jiray laakiin waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo kaambeyn jirin in lasoo magacaabo waxaan qabtay wax jibaarkeeda leegba ayaan qaban lahaa lixdaa bilood waxaa socday kaambeyn joogta ah finali wuxuu soo dhammaaday 11-kii Abriil waa ugu mahad celin lahay dhammaan intii ila soo shaqaysay oo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa la yidhi xilo laaban xoolo kuma yimaadaan waxaa mashaariic ah aad baa uga mahad celinayaa ciddii naga taageertay iyo ciddii nagala shaqaysay inay hirgeliso waa farxad gaara ii ah inaan maanta kasooga tigay gaadhi damdamisa iyo booyadii soo dhammaystiran iyo agbabisikaa soo dhammaystiran oo maanta haddii qarar dab ka kaco isan gacmaha si loogu daban jiraa lagu dabinayna ay noqonayso magaalo damdamis leh waxaa kaloo farxadii ah in taariikhdu xusi doonto maxjirkii ugu horeeyay qarar laga hirgeliyo in la hirgeliyey waxaa aada uga mahad celinayaa dadkii igala shaqeeyay maxjirkaas oo caqabado badan ku xirnaayeen laakiin ilaahay ugu guulaysiiyey in la hirgeliyo aniga iyo mahad ila shaqaynaysa iyo dowladda hoose
ugu dambeyn waxaa xafladda hadalladooda ka dhiibtay mas-uuliyiin kala duwan buraale iyo gudoomiye ku-xigeenka maxamuud waa u jeedeen waxqabadkii iyo dadaalkii magaalada qardhood u qabteen waxaana keenaysa dhallinyaronimada weeye waxaa niman dhallinyaro oo mustaqbal ka leh deegaankii dadka weeye waana u jeedaa maxaamuudwaxaan ujeedayaa maamulka cusub oo iyaguna wiilal dhallinyaro ah ay ah oo weliba reer qardhooda waxaan rajaynayaa intii in ka badan oo laba jibaaran inay qaban doonaan anigu waxaan ahay xildhibaan waxaan ku garab taaganahay inaan maamulka cusub la shaqeeyo inaan sidii aan maamulkii hore ula shaqeynayay si saddex jibaaran ula shaqeeyo haddana waxaan ahaa qof arrimaha bulshada u dhaqaaqda guddoomisada ururka haweenka degmada qardhaan ahay guddoomiye cabdi siciid waan fadhiyaa shaqadii wanaagsaneed oo aan la soo qabtay oo ay nagu garbinayaan haweenka laamaha xaafadaha waxaan idiin sheegayaa haddii aan haween jirin inaa waxaa la sheegay oo dhan aysan waxba ka qabsooneen garbidii degmada bitaadiinayay baalasii hogaaminayay guddoomiyaha waxaan leeyahay guddoomiye haweenka umaadan mahadcelin waxaan leeyahay anaa haddar idiin mahadcelinaya haween awel waxaad ka soo baxday xisbiga mideeye laakiin hadda waxaa lagaa rabaa inaad noqotid shacab mideeye xisbi mideeyaa ka soo baxday laakiin waxaa lagaa rabaa shacab mideeye shacab mideeye muxuu yahay qardho qardho hadda wax xisaab la yidhaaha iyo wax xisbiyeyadoo loo kala fadhiyo ma jiraan shacabka qardhood hal mid ma qaataan anugu taariikhda iyo historiga waa aqaanaa hal mid hadday diidaanna ma yeelaan shacabka qardhood hadday arkaan qofu shaqaynaya oo siyaasadooda iyo bolosigooda iyo wuxuuda wada waa la shaqeeyaan hadday arkaan qof ka leexda iyana waa ka leexdaan shacabka qarood yay kaa leexanin hadda waa kuwataan waxayna kaaga leexan doonaan markay kugu arkaan isdabamarin shaqaala aad u kala eexanaysid degmooyin iyo tuulaa u kala eexanaysid xaafada aa u kala eexanaysid qofkaad lagugu dhiibay ama wax yar lagugu dhiibay loo kala eexanayo kan la soo dhoweynayo kan la fogeynayo heer qardhood way isku kaa sheegayaan hal dheg bay wax ka maqlaan sheekadaasna waa soconaysaa adiga ayaana ku dumi doonaa laakiin waxaa lagaa rabaa inaad hooyada jilcisan agoonta
masaakiinta dadka soo galootiga dadka aan maaragtay u baahan in gacan la qabto inaad ka bilowdo runtii magaalada qardho wax badan bay caan ku tahay waxay caan ku tahay siyaasadda waxay caan ku tahay waxbarashada waxay caan ku tahay isboortiga runtii maantana inay ka bilaabato siyaasadda ah one man one vote nasiib bay u yeelatay marka waxaan rabnaa guddoomiyihii hore waa u mahadcelinaynaa wax badan buu qabtay insha allah meel ka khayr badan allah u geeyaa u leen guddoomiyaha cusubna waxaa leenahay soo dhowow waxaa ku horyaal howlo ballaaran oo la rabo in ay u qabatid magaalada qardho iyo deegaamada hoostaga waxaan leenahay reer qardhood waa inaad la shaqaysaan guddoomiyaha cusub waa ognahay caqabado badan baa jira dowladda hoose waxay ku shaqaysaa cashuurta aad dhiibtaan haddaydan cashuurta dhiibin dowladda hoose ma shaqaysado waxaan halkan ka qirayaa adeegyadii iyo mashaariicdii uu halkan ka sheegay guddoomiyihii hore maxamed buraale iyo ku-xigeenkiisii runtii inaan ka mara kacayno inay ahaayeen kuwo saxa oo ay u qabteen sidii loo baahnaa sidii ay uga shaqeeyeen mashaariicdii JBLG-ga isku dumnidoodii aysan ka jirin wax khilaaf ah runtii waddadaas baan insha allah la rajeynayaa maamulka cusubna inay maraan markay ka gudbeen qardho iyo adeeg bixinta JBLG-ga waxay runtii hormuud u noqdeen degmooyinka kale iyo JBLG-ga u qareebida maamuldaadejinta inay aada uga dhex muuqdeen dardar ay ka ahayd kaalmaha koowaad sidoo kale waxaa xusid mudan maamuladii hore ee gulayaasha deegaanka degmada qardho waxay caan ku noqotay oo laga yaqaanaa puntland oo dhan degmada keliya oo aysan jirin isqabsi iyo khilaaf oo aan marna goleda deegaanka la kala tirin siciid axmed rakaawi warbaahinta deljir mahadsanid rakaawi magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa toddobaadkan lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya maantay musharaxiinta guddoonka labada aqal ayaa xildhibaanadu ay ka dhageysteen ajendahooda siyaasadeed waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee u tartamaya guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo xildhibaanada aqalka sare ka horjeedinaya waxyaabaha ay qaban doonaan haddii guddoonka ku guulaystaan waxaan aaminsanahay wuxuu qayb dhexaadla ka qaadan karaa saddexda arrimood ee soo socda wuxuu hormuud ka noqon karaa arrimaha federaalaynta article 54 iyo 44 iyo khayraad wadaagga aqalkan ayaa hormuud ka noqon karaa wuxuu kale hormuud ka noqon karaa arrimaha dimuqraadiyeynta iyo metelaadda wuxuu isna hormuud ka noqon karaa dib u eegista dastuurka waa saddex arrimood oo isku xidhan oo isku dhafan oo dhammaantood anigu aan si toosa uga soo shaqeeyey inihii aan joogay hay-adaha kala duwan haddii aqalkani aanu hormood u noqon suurtagal noqon mayso in madaxweyne ama xukuumad markaa joogto keliya lagu daayo waxaan ku rajo weynahay haddii hoggaan hagaagsan iyo hal abuurka dhammaantood inagu shar aynu isla helno inuu aqalkani hana qaadi karo dadka soomaaliyeedna u adeegi karo in aqalku xiriir wanaagsan la yeesho baarlamaanada adduunka iyo kuwa goboleed 15 in howlwadeennada aqalka sare la siiyo tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda iyo waaya aragnimadooda shaqo 16 aqalku wuxuu gacan ka geysan doonaa in labada heer dowladeed ee Soomaaliya ay si dastuuri ah oo is-ogola uga shaqeeyaan waxqabadka bulshada Soomaaliyeed fanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya idinkoo mahadsan waxaan idin xusuusin lahaa inaad codkiina aad isiisaan haddii aad fursadan ii siisaan aan hogaamiyo aqalkeena afartan ee soo socda anigu waxaan idiin ballan qaadayaa kow waxaan ka shaqayn doonaa nabadda dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda soomaaliyeed golaha waxaan ka dhigi doonaa golo ay mahdiyaan shacabka soomaaliyeed oo ka shaqeeya danahooda waxaan ka shaqayn doonaa wanaajinta iyo xiriirka xukuumadda iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka maadaama aan aqoon u lahay xiriirka caalamiga golahan waxaan kusoo xidhi doonaa golayaasha dhiggiisa ee adduunka si aan u wadaagno waaya aragnimo iyo iskaashi inaan xil gaar ah iska saari doono doorashadu waxay leedahay mustaqbal ay leedahay mustaqbal caafimaad ay leedahay oo ummadda marka laga hadlayo mustaqbal waxbarasho ay leedahay mustaqbal siyaasadeed ay leedahay mustaqbal afkaar ay leedahay damiir iyo caqli iyo garasho ay leedahay iyo golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inay isku mid yihiin ayna yihiin hal hay-ad oo xeer dejineed ee dalka looga baahan yahay inay mar kasta ay u wada hoggaansamaan dastuurka ku meel gaarka ah iyadoo shuruucda dalka u taalla
ay u howlgalayaan si ay u muuqato isku duubnay iyo wada shaqeyn ku dhisan sharci iyo nidaam dowladeed. Waxaan dhexda u xiran doonaa iswaafajinta dastuurka federaalka iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si looga fogaado isqabqabsiga labada heer dowladeed. Anigu haysto waayo aragnimo ku saabsan arrimahaas isqabqabsiga iyo howlaha la xiriira, maadaama aan muddo 4 sano ah ka soo shaqeeyey madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleed. Daraasadii aan sameeyey dib u eegista dastuurka midnimada qaranka ilaalin ay u baahan tahay maadaama dalkeena burburay. Sababta dastuurka looga dhigay nidaam federaal waxaa aasaas u ah in la ilaaliyo midnimada qaranka, maadaama federaalaynta ay tahay dowlad goboleed kasta in meesheeda awood lagu siiyo la dhiso awoodihii oo yaalay caasimadana la daadejiyo. Taas waxay siinaysaa dadka tuulooyinka xilka aan codkiisa maanta martida idinkaga ahayd ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare iyo barnaamijkayga siyaasadeed waxaa qayb ka noqon doonta oo hal ku dhig u noqon doonta tala wadaag. Waana kelmad aan ka soo dhambashay aayadda qur-aanka ahayd ee ku jirtay suuratu naml boqoraddiisaba ee ahayd haweenay aad u xikmad badan markii loo sheegay in nebi Suleymaan calayhi salaam uu waxa weeye kusoo wajahan yahay ayay qoomkeeda diyaartay. Markaasay waxay ku tiri yaa ayuha almalau aftuunii fii amrii maa kuntu qaaficatan amran xataa. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee u tartamaya gudoonka aqalka sare. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudaawe oo ay ka wada hadleen dhammaystirka kuraasta golaha shacabka oo weli ku harsan Hirshabeelle iyo qodobo kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa la kulmay guddoomiyaha ku meel gaarka ee golaha shacabka Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhamancad oo ay ka wada hadleen isagana hawsha doorashada guddoonka golaha shacabka oo heer gabagaba ah maraysa. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee maanta lagu doortay degmada Ceelwaaq oo gaaraya 5 mudane oo dhammaystiraya 16 kursi ee Jubbaland ee gobolka Gado. Qaybihii dambe ee barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo daljir ayaa isla soo gaarnay haatana Muqdisho. Hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray biro agabka duugoobay ah oo laga dhoofiyo dekedda magaalada Muqdisho. Taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha booliska Soomaaliya General Cabdullaahi Xasan Bariise oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay agabka duugoobay gaar ahaana biraha oo laga dhoofiyo dalka, waxaana uu sheegay in alaabtaasi ay muhiim u yihiin gudaha dalka, isagoo ka digay in loo dhoofiyo dalka dibaddiisa. Waxaan rabaa marka shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay inay ka timid cabasho badan oo qolooyinka dhoofiya dhoofiya biraha aanay kala soocin birihii oo dhaqanbaxa ahay oo iskraabka ahay iyo biraha wadanka anfacaya labadaba. Waxaa kaloo dhibaata hadda ka jirtaa shirkadaha isgaarsiinta oo dhan nooc kastaba ahaadaane iyo shirkadaha korontada waxay muddo ku howlanaayeen burburkii dalka kadib inay soo celiyaan adeegii bulshada qalabka dhulka la geliyo oo fiilooyinka. Waxaa soo ifbaxay dad wax magarad ah, aan dhihi karo wax magarad, uun gara karin ummaddan waxa danteeda ah in fiilooyinkii la qoday oo lagu daray maarta la dhoofiyo. Sidaa daraaddeed annagoo tixraacayna amarkii warqadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo amarkii wasiirka amniga iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso dhan ay kasoo laga soo wada saaray markii cabashadaasu soo badatay inaan laga bilaabo waqtigan hadda aan hadlaayo ciddii lagu qabto ama gacanteeda lagu qabto iyadoo qodaysa ama iyadoo dhoofinaysa ama iyadoo xataa damcuga jiro
inta laba sharciya laga qaadi doono oo arintooda waafaqsan. Sidaa adarkaysiin, waxaa nala joogay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa nala joogay intii aan dhammaan soo indhaynaynay muxuu ahay meelaha alaabtan laga dhoofiyo. Waxaan rabaa marka in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalidu runtii ay ka maqan tahay mar walba lahaanshaha waxa adigu aad leedahay. Alaabtan aan hadda kasoo sheekaynayay shirkadaha korontada kaligood ma laha, shirkadaha isgaarsiinta kaligood ma laha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay alaabtan ka dhaxaysa. La'annahu waxaad dareemi kartaa haddii aan fiilooyinkaas maarta lagu shaqaynayn, telefoon ma dirsateen, internet ma dirsateen, koronto ma kuu baxdeen, wax walba. Marka sidaa daraaddeed wax waa la wada leeyahay. Dadka haaya waa adeegayaal uun markaas dadka u adeegaya. Waxaan marka soo jeedinayaa in laga waantoobo, in muxuu ahay laga bilaabo saacaddan indhuhu furan yihiin, in muxuu ahay ciida magaara loo xil saaray, oo haddii allah idmo muxuu ahay meel kasta iyo goob kasta muxuu ahay ku kontarooli doona, inaan dekedda laga dhoofi karin, eraboor laga dhoofi karin, dhammaan muxuu ahay boodharada meelaha xuduudaha oo dhan ay mamnuuc ka tahay in maartaas dib loo dhoofiyo. Sidaa daraaddeed waxaan muxuu ahay soo jeedinayaa qolooyinka warqadaha loo sameeyey inay biraha iskaraabka dhoofiyaan, inay ka foojignoodaan, inay dalka aysan burburin, ka digtoonaadaan in muxuu ahay sharciga lagu horgeyn doono, ciddii lagu arko, inaan loogu sugu dul qaada doonin. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan taliyaasha saldhigyada degmooyinka, laamaha, waaxaha, dhammaan in muxuu ahay foojignaan laga galo arintaas, inaan dalkeenna marow naga burburay oo dhibaato badan aan ka soo marannay, waxa yar ee la cakabkabay oo hadda muxuu ahay aan ku dhaqaaqayno inaanala ka baabi'in, inaana gacanteenna isaga baabi'in, inaanan qutubyoon maanta kaliya ku noolaansho ah aanan dalkeenna u baabi'in. Sidaas ayaan soo jeedin. Kaasina waxa uu ahaa taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha booliska Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Bariise, oo Muqdisho ka hadlayay barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo daljir oo idinka imaanaya istuudiyaha daljir ee Garowe. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Ibraahim Geella. Intaan mid la midna ku kulmi doono, nabadgelyo.